جبت انت بقى على مر سنين تحي تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين تنطر غراكم يا بعد عيني وبعد هدبا تفضلوني واسمعوا بقلوبكم يا سامعين من قبل لا تستمتع لاسمع اطرق بابها الشعر ديوان العرب والفرق بين المبدعين فالابتكار ونادر الافكار واستجوابها عليك يا قافي سلام وخل عنك العادلين تبختر بوزنك وقافي تكفي وقبها للذوق الرفيع من اليسار اليمين سجل حضورك فرصة جاءتك جبهة تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين تنطر غراكم يا بعد عيني وبعد هدبها تفضلوني واسمعوا بقلوبكم يا سامعين من قبل لا تستمتع لاسمع اطرق بابها الشعر ديوان العرب ورينتي إلهي سبحانه وتعالى يا نمه علينا إنه علمي يا عفاد يا عدود يا عقل بقبنا مرول بينه سمية إن أمد إسلام كأه هاد بقف والبميشة بكتا وأنو هاد بكران كيغا وحي أنو تري كرين نقف كنبان أنو لدي دالنو باهيدا إلهي باكا فين كرا ابن آدم بينه هاي لكن قف والبوحي وإلهي نوغو سوديبو أيان شعالها إن أنو مرول بسمينو waxaan maanta la joognaa qoys aanu dhawaan baraha bulshada ku baahinay qoyskaas oo ummada islaamka aanu sheegnay inuu qoys dibana yahay qoyskaasi ummada islaamka waxaan ka cusanay in la soo caawiyo walaal muxsiniina oo meel kale duwan kale jooga ayaa ka damqaday oo qoyskaasi lacag kale duwan u soo diray ubax awl jirir oo ahayd masuulka qoyskan runtii markii horena soo arkay gacantana ku hayay masuuliyadda ayayuguna goob joog maanta ah oo nala joogta oo markii hore qoyska xaaladiisa ilaa iyo maalintii hawshan ay bilaabatay ilaa haddana gacanta ku haysay oo dhaqdhaqaaqooda iyo hawlahooda la socotay khayr Allah siiye maanta waxaan ku wareejin doonaa qoyska lacag cadadkiidu yahay 2685 dollar oo ay walaalo muxsiniina soo direen wadamo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ay soo direen magacyada ubax baa sheegi doonta iyo magaalooyinka ay kala joogan dadka ay soo direen waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantiin dadkii soo baxsaday miisaanka xasanaadka Ilaahay ku darebalay waa bil barakeysan waa bishii Ramadaan waa maalin khayr badan waa maalmihii qof walba waxa uu baxsada Ilaahay uu wax ka khayr badan ugu bedelayo dadkii soo baxsaday ayaan rabaa inaan u duceeyo oo lacagaha la soo diray aniga iyo ubax ayay dadkaasina soo wakiisheen oo inaan qoyskii gaarsiino noo soo wakiisheen si gaar ah waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo saddex gabdhood oo iyagu sheegay inaan magacyadooda la sheegin oo isku wadan isku gobol iyo isku meel jooga oo runtii yidhi waxaan rabnaa in nala soo duceeyo iyagana waxaan leenahay khayr lahayn si meesha ka soo baxsateena Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo dhan kale waxaan rabaa inaan qoyskan xaaladiisa ka warbixino tan iyo markii aanu baahinay dad kala duwan ayaa u badhignay in cadadka lacagta aanu hayno in loogu dhiso guri dad kala duwan hal gabadh baa khayr Allah siiye gabadhii sheegtay inay guriga bixin doonto gurigii markaanu meeshii tagnay wuxuu noqday wado mar kale maayirka khayr Allah siiye degmada Laascaanood Xuseen Cabdi Xuseen Taarwale ayaa sheegay inuu isagu booskaas bixinayo booskii khayr Allah siiye uu nala balamay muddo ayuu noo qabtay waxaan jeen doonaa muddadaas inay soo dhamaato isagaan ka warsugeynaa waxaan leenahay hadii uu hawshaasi soo dhamaatana miisaanka xasanaadka aadna maayir Ilaahay kuugu daro hadii ay hawshaasi soo dhamaato waxaan u xanimanahay dawladda hoose in booskaasi ka soo dhamaato hadii ay ka soo dhamaato dawladda hoose booskaasi si rasmi ah waxaan ugu wareejin doonaa qolyihii dhisaysay contractionkii aanu rajaynaynaa isaguna in khayr Allah siiyo inuu isaguna qayb liba wax naga qaato wa salaamantiin wa mahadsantiin ubax awl dir ayaan ku wareejinayaa iyaguna qayb ka ahayd oo sheegi doonta magaalooyinka iyo magacyada iyo cadadka qof walba lacagta uu soo diray aad baa mahadsantiin wana salaamantiin arxiin waxaan halkan uga ducaynaynaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo jooga wadamada caalamka
oo isla markaana ee qoyska masakiinta ama danyartaan hore u baahinay ee qayb lixaad ka qaatay ee kaalmeyntoodi iyo waxtarkoodi ee kale baahidu ma dhamaato oo Ilaahay baa u dadka un baahi tira hadana ee dadku inay isgargaaraan oo la iscaawiyo waxa weeyaan ee waa diiniyan inta ka gadaal waxaan rabnaa inaan u mahadcelino hablo jooga Bristol oo ka soo jeeda gobolka Soolgaar aan magaalada Laascaanood oo soo gaarsiyay $1,100 sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa laba hablood oo iyaguna ee kala jooga UK wada jooga Xamda iyo Halgan oo iyaguna soo gaarsiyay $300 sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ee walaal Maxamuud Macallin oo isaguna soo gaarsiyay $550 oo jooga dalka Mareykanka gaar ahaan Virginia waxaan u mahadcelinaynaa sidoo kale Maryam Ahmed oo yana soo dirtay $315 sidoo kale Keen Maxamed Saciid oo joogta New Zealand oo soo dirtay $100 ee sidoo kale waxa soo diray gabdh kale oo walaalaha reer SSC ah oo iyaguna soo diray lacag ah $307 ee waxaan doonaa inaan si rasmi ah ugu wareejino shukri hadii Ilaahay idmo ee ummada Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa wali kulay way socotaa een wax qabadkii iyo waxaan ku dhahdaa baahintii qof kasta oo muslimna waa inuu ka soo qayb qaataa sadaqadu ha yaraato ha weynaato waa sadaqa uun tira malaha marka waxaan ka codsanaynaa ummada kale aan wali soo caawin inay soo caawiyaan qorshaha iyaguna waxa weeye inaan u dhisno hooy ay degaan maadaama ay ku jiraan guriga aad arkaysaan oo qolkaasina kirayay kiradana aysan awoodin walaa aan waxyaabii hore ina soo gaaray aan kaga bixinay lacagti kirada haddana khasab dadku marka ay haas yihiin ama caruurta yaryar ay yihiin ciidana guri kama kireyna soo marka qorshaha iyagu waa inaan guriga u dhisno maayirkuna booska uu ku dhawaaqay wana balan qaaday insha Allah hadii uu maayirku marka uu nagu soo wareejiyo waxaan u sameyn doonaa dhismihii hadii Allah awood leeydmo aad baan idin salaamayaa maxamed iyo tiimkiisana waan u mahadcelinayaa sida joogtada nolosha shaqeeya ee waad aratan lacagtii ayaan ku wareejin doonaa waa $2,685,000 ayaa noqotay totalka guud markii la isku geeyay lacagtaasi si rasmi ah ayaa maamada nagu la wareegi doonta wax rajayn doonaa inaan muuqaal ahaan ama dukumeen ahaan inagu soo gudbino lacagtii oo aan tirineyno ama cadadka ay hooyada iyo dadkii u mahadcelinaysa iyo tirada cadadka guud oo lacagta iyo tirsanaysa oo insha Allah naga tijaabinaysa ummad islaameed meel kasta ay joogtay walaalayaal dadkan soo caawiyay waan u ducaynaynaa Allaah idin barakeeyo Ilaahay cadawga dhibaatada iyo wixii xun baa idin ka qabto Ilaahay xanuunada iyo dhibaatooyinka iyo wixii idin dhibaato Ilaahay idin ka qabto Ilaahay idin barakeeyo Ilaahay meesha ka soo saartay wax khayr qabo oo badan haydiin galiyo Ilaahay waxaan idin baryaynaa inuu Ilaahay meesha ka soo saartay wax barakeeyo oo maasha Allaah Ilaahay idin galiyo Ilaahayna kana Ilaahay inuu saaqad xalaal ah aanu ku baahay baxnaana siiyo dhalinyartan noosoo maxaan dhahay noo halgamaysan inuu ilaayaguna khayr iyo baraka siiyo Ilaahay dareen ahaan intaan lacagaha faraha badani ku soo gaadhin ama tiimka wax baahinaya ku soo gaadhin maxaad dareemaysay dareenkaagu muxuu ahaa de waxaan dareemayay wallahi dhibaato badan maxaan dhahay kiradana lagu yeesho waxaan dareemayay macnaha in anagoo de iska dhibana oo markii la dhaho ciyaalka yar ee dadka dhibaanayna guri doonta waa guri soo weyno de waxyaalo badan baan dareemayn maanta waxbarashada caruurta ee guriga noo fadhida waxba baranaynin de waxyaalo badan oo dhibaato aan dareemayn maadaama maanta dad iyo kala duwan oo muxsiniin oo daafaha dunida kala joogan ay soo caawiyaan dareen nooceeya baad dareemaysaa de dareen fiican baan dareemayna waayo kredi waa laga bixiyay waxaan dhahayay deymihiina lagu lahaa baan iska bixinay waxaan dhahayay wax badan oo khayr badan ma rajaynaynaa imanka yahaatan de maasha Allah raashinka baan loo keenay waxaan dhahaa taawmaan badan baan soo gaadhay Ilaahay ha barakeeyo Ilaahay khayr iyo baraka siiyo dadka inta badan u dhadhaqaqa arimaha samafalka aniga iyo ubax iyo yatiimam kala fara badan aanu ka midnahay mar walba waxaan u taaganahay bulshada Laascaanoodna waan ognahay waan ka warhaynaa oo mar walba waan u damqanaa waan u dhadhaqaqnaa waan u shaqeynaa marka inta baraha bulshada isticmaasha ee fariimaha kala duwan soo dirta waxaan leenahay tan maanta ku tusaale qaata in aanu Laascaanad gudaheeda iyo bulshada kala duwanba aanu ognahay kana wareyno mar walba aan shaqeyno wa salaamintiin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh من قبل لا تستمتعوا